وناك بدن دتك وحي وبريان تعبني ما او حقربا دوكسيغن ولياي دتك وحي داف شي غير كيبا يغدغي ودلل وياني صعب ديرناتما igaal dugsiga iyo cudoon oo wuxuu aan ku ahaaday barayaal aqli toosan casharkay bixiyaana sida aanaha looda caafimaadkee leeyso waa weeraha ay dareenkooda ku cabireen ardayda wax ka barata dugsiga igaal oo ay ka muuqato oo hagarbaxa dadaalka la geliyay ardaydan u bildhaantay sida ubaxa iftiinka cadeeda dugsiga igaal primary and secondary school ee magaalada gabiilay ee xarunta gobolka gabiilay ayaa munaasabada daafurka sanad dugsiyadka cusub ee 2018-2019 iyo sidoo kale tanka sanad dugsiyadkii hore ugu qabtay barxadda hore ee iskuulka ardayda wax ka barata dugsigaasi waxana ka soo qayb galay xogayaa fulinta dawladda hoose ee magaalada Gabiilay Mustafa Haaji Cabsiye gudoomiye ku xigeenka waxbarashada gobolka gudoomiyaha waxbarashada degmada maareeyaha shirkadda Sunpower waalidiin iyo marti sharaf tira badan si ay u dhiirigeliyaan da'yarta maanta la gudoonsiinayo jeesadaha iyo abaalmarinaha kala duwan ee dugsiga bixinayo isagoo dugsiga ciigaan la dugsiga kale dalka uu kaga duwan yahay inuu sanad kasta bixiyo green card la siinayo fasal kasta ardayga ugu sareeya taasi oo macnaheedu yahay in bisha laga dhaafayo sanad dugsiyadkaasi ardayga si loo dhiirigeliyo kana loogu qaado moraalka ardayga isla markaasina ay ardayda kale ee dhigiisi ay higsadaan sidoo kale waxa uu bixiyaa abaalmarino la xiriira dhinaca diinta islaamka isagoo abaalmarino ku bixiya tukashada salaada akhrisku waa wadada loo maro aqoonta waa halku dhiga dugsiga ciigaal primary and secondary school ee magaalada Gabiilay waxa munaasabadaasi iba furay ardayda wax ka barata dugsiga ciigaal إخوتي الكرام اليوم يوم مهم حيث نكرم فيه زملاءنا المجتهدين ونقيم لهم حفلة الجوائز وهذا اليوم يوم منه مدرستنا مدرسة عجال هي مدرسة من طوي الناتر of people is need. For example, doctor is comes from School of Medicine, engineer is comes from School of Medicine, and IT professionals. قال واد دكسي في عام هو عام كو أهادي برايا العقل توسن عشر كي بحيانا سيد عانا هلا وضع في مات كهليسو عركي نوب بحيانا إلهي عمر داري عافي مات بحسيه sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay professor Abdulwahab Chama Umar oo ka waramay marxaladii kala duwanaa oo dugsigu soo maray kan maanta xafladan waxaanu iskuul dibnay inaynu jawaais ama jaaysada gudoonsiino ardaydii kaalmaha koowaad labaad saddexaad iyo kaalinta akhlaaqda ka gashay sanad dugsiyeedka aanu soo dhaafnay ee 2017-2018 maantana waxa weeyaan sanad dugsiyeedka aynu galay oo ah 2018-2019 allahayna waafajiye sarono nabadhayna u gaarsiiye aynu isagana waxa weey ku daafurayno oo waxbarashada aynu ugu bilaabmayso ardayda iyo waalidinta halkan ku soo casuumay waxa weeyaan kaliya taa waa ardaydii waxa weey kaalmaha gashay iyo waalidintoodii waayo iskuulka community-ga leh bulshada ayaa leh in Allah intaa shaqeyna soo dhan ama madaxweyne ha noqdo ama wasaarad wasiir ha noqdo ama wasiir ku xigeen ha noqdo ama agaasime ama isku duwe ama maamule ama macalin ha noqdee waxa weeyaan waxa loo adeegaya waa shacabka wey dobtaa daraaddeed iskuulku waxa weeyaan waa xale dadweynaha ayaa leh iskuulka waxaynu aasaasnay bishii 8-aad 2006 maantana waxaynu maraynaa 30-kii bishii 8-aad 2018 taa macnaheedu waxa weeyaan iskuulku maanta wuxuu jiraa 12 sannadood hadafka iskuulku waxa weeye waa inuu soo saaro jiil ama daayar ku hubaysan aqoon waxtar leh oo ifiya aakhiraba waxa weeyaan waxtari kara inuu soo saaro waa inaan soo saarnaa arday tayo leh oo ka dhab yeela hadafka macallinka hadafka waalidka ka maamulaha ka dugsiga ka bulshada marka iskuulka wax u adeegayo ka qaranka inuu noqdo mid waxa weeyaan ka midho dhaliya oo ku ran sheega hadafkeenu wuxuu noqon doonaa inaynu aasaasno iskuul tayo leh waa in la helo macallin iyo waalid wada shaqeeya laba
وأن لهلو منهج واحتر له أو وحويان دانتياين لهين إنه كجاري كرينه صدح وأن لهلو أجب كي أيرديد وحكود جنايين أو سنة تيالة أفر وأن لهلو معلن تيالة وأرديد وحويان جوب تيدي يهال كيد وحكود بكرين إن شاء الله تعالى أنت سوحي عن قبرناي وانو قبرناي وحي كل طالع وحويان ننكر كيس بيا كما غير سمارة وتراه ضاية حتى وحنا قديهين نقدي بيهين ودد إذا نمرين هدي لا هلا ولقى يا الله كره لنا قن هل كات هاجن تهي وجو إلا جاه الرئيو جاي سد ما هتن وحوي هل كلاجو بحريو كل جاي والد ومكوب حس جاي سارطة عرطة على مسيس جاي سد ما ترى على تدبرين عروها هبل بام ما أنت ugu sareeyay waxa weeye marka darajada seega isaga aan u soo yibilaya shaygan iyo shaygood hadiyadna tiisa weeyaan taas waxay keenin doontaa tartanka iskuulka ma aha guriga laftiisa inuu tartan ka bilowdo marka waxaan u jeedaa iyaga laftooda u baahan in la kala dhigri galiyo qaar jaysad la siiyo waxa weeye gurigaaga ka dhig guriga qoreed guri ka soo baxayo guri arday W ka soo baxayo arday qoreed ka soo baxayo arday bulshadana wax tari kara adigana wax tari kara هدفك وحوي معلك إيو كوس وحوي الدولة دي قرك وحوي الآن وحوي كتر شو مكرانو كسب حال الدورية بركة هوش أدير كا وحوي مكيسكول كا الله صماين إيو ده أنا جو كوه الله يأفكي والدين تا أفكي معلمين تا أفكي أرضي لا وحن لنا هدي أربانونا هنا نقيب تيرا كا قادرنا أفرت بقوله أمشنا تبقوله تشجور جو رئيسنا أنا جاوب بلاوينا لكن وحن دوني نايم برشدين الله برو وحالي داو وحوي وحو والله إن شاء الله داو سكر وحالك عسك هذي مرتي شرفت كردون إكس وقيب قشة مناسبة دن دوكسيجاني كلي تاريخ دي سمانت الله إسباري مايو دوكسيجا دا وحكو أول كاي كتيرا قبل كاي يوكمي دي هاي لدن دمية مريهيسا لدن دمية وحتر كيسا وحان إكا موقتا أرديدا أي إكا موقتا والدين تونا تاوي قرايان أديات بنا مركا أسود وينين تاس وحينا موتين إسا إن واجب والد كستسارن ويهاي إنو علمه إسا وحبرو وايا وحويان المهاسي وكدوانان إيا كاعن وحلبرين قلقو وغي يرادو وحويان نفتي سوكالفو فيا وحو بران إيا داد كسد الله نولن أولادو وحويان كل اسكو دوبني دا والدك إيا معلنك إيا مامولك وحوي ومهم waxa mid dhaliya kolka taana waan ku boorinaya in isku duubnidaasi aad iyo aad xoog loo saaro oo waalidku uu ku xidnaado dugsigiisa si uu ula socdo xaaladda ilmihiisa wasaarad ahaana kolay waxa weeyaan anagu waanu garab joogsanaynaa maamulka degmada iyo ka gobolka iyo bahda waxbarashada iyo guud ahaan waalidintana waxaanu ugu yeereynaa in aynu garab joogsano oo aynu gacan iyo dhiirri galinba siinna haddii ilaahay idhaahdo ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo kuwii jaaisadda weyn la siiyey maalmaha qiyaamaha ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga dhigo saynu halka ugu kulannay xafladda quruxda badan leh jannadiisa mustaqar raxmaadkii aynagu kulmiyo macalimiintu way mahadsan yihiin waalidiintu way mahadsan yihiin ardayduna way mahadsan yihiin u hambalyeynaynaan ugu mahadnaqaynaa ardaydan qaadanaysa jaaisadda haweeyi waxa ay dhammaanteen horta quruxdeennu ku xidhan tahay waalid iyo ma garanaysaa macalimiin madaxda gobolka iyo ta degmadaba quruxdeennu waxa ay ku xidhan tahay ubadka quruxda badane aynu hayno waayo ubadku waa wixii ugu qaalisanaa ee adduunka joogay hadday iyagu qurux yeelan waayaan innagu qurux yeelan mayno dugsigan waa loo soo dhididay waa loo soo tabcay waqti dheer baa la soo maray way ka muuqataa wixii la geliyey way ka muuqataa maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin saaxog ayuu ka dhawaajeyna waa lambar wan iyo wax kastaga yahay hawl kastoo la qaadanayo gobolka lambar wan buu ka yahay oo saasuu barbar taagan yahay kii dawliga ahayd dugsiga cigaal awalna quruxdiisa waan arkay iminkana bannaanka markaan uga baxay quruxdiisiun baa isoo muuqata quruxdiisana waxaa ku filan inuu qofku eego arko ardayda akhlaaqdooda iyo siday isku dhegaysanayaan iyo waxyaabaha ay halkaa ka leeyihiin waxay ka turjumaysaa dugsiga cigaal tabaca oo ardayda geliyey waa dugsi ka jawaabay baahida degmadu ay qabto baahida gobolku qabo waa dugsi ka jawaabay
ودوكسي كتشوابي كل يمد ربيتان كشعبك ودوكسي كصوب بلعبي هاس إمي كان حقي وبسر رئيسه سجندري مريا مركب حرتشين نهاية تام عددين وجارين إن شاء الله تعالى دوكسي عقال وسنة دوكسي كان أوب بلعبي سيدوك على شيء سنة لغوسين أيوه كالمي هي أيك جلين وحبرشدي وسوي سعوتي وحقرينا إن سنة ولو عن بعد نبا إن كلي isbeddel ka muuqdo dugsiga oo ama dhisme lagu soo kordhinayo ama istaraatiijiyad wax barashada tayadeeda aan laga shaqeynayo wala waxa iskuul uu ku hormaro runtii waxaan u qareenaa kale marka la soo qaado iskuulaadka private ka ah waxaan qareenaa deynu kan u horeeyo oo marka ugu horeysay gabi la xasuusanayo iyo macallimiin iyo mas'uuliyiinta dawladda waxay nagu waajibaan inaa ka shaqeyno tayada waxbarashada ee ummadkeena iskuulkuna waxa weeye halka lagu barbaariyo lagu toosiyo mustaqbalka laga shaqeeyo bari ay wax ka noqonayaan halkaas ay ku aaminayna ardaydeeni maanta waxa weeyaan maalin qaali ah waa maalin mudan inaan ku hambalyeyno ardayda dadaalkoodii iyo tacabkoodii ku hantay kaalmaha hore ee imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii dhamaaday taasi oo ku timid dadaalka iyo tacabka waalidka macallinka iyo ardayga saddexdaasi haddii aanay iskaashanin ma dhici karto in la gaadho halka la higsanayo ma dhici karto inuu ardaygu uu ku guuleysto ama natiijo ka keeno imtixaanka waxaa kaloon aad u dhiirigelinaynaa oo halkan iiga muuqday xafladaha dhammaan aan imaado in dugsigani uu aad iyo aad u dhiirigeliyey hablaha oo door muhiima ka ciyaaray tartanno xafladeed oo aanu ka soo qayb galnay inta badan iyagu hogaaminayey iskuulkii cigaal oo aan ogeyn halka uu ka soo bilaabay inaan maanta xafladihiisa aanu joogno isagoo noo bilaabay dugsi sarena bilaabay dugsigii hoose dhexe iyo dugsiga elementary ka soo bilaabay ayaa waxa farxad noo tahay inaan maanta macallimiintiisii iyo maamulkiisiiba aanu la farxadna maamulka aanu la bixinno jaaysadii waxaanu leenahay maamulka ku dhiirigelinaynaa halkaa ka sii wada adiga tiimkaaguba maamulka waxaan ku dhiirigelinaynaa waxaa kolay la soo celinaya aanu sheegaynaa iskaa wax u qabsagii baan soo celin doonaa haddaanu maamulka degmada nahay oo aanu isaga oo nagu dhiirigeliyay madaxweynuhu waxaanu leenahay iskaa wax u qabsaynu dhisanaa iskuulka new gabile dayrkiisi baan ka bilaabaynaa oo aynu leenahay aan ku bilowno maamul ahaanna waxaanu kaga qayb qaadanaa anagu annagoo kuuliga xitaa gelaynaa maamulkan iyo macallimiinta waxaan kala leeyahay waar iskuulka new gabile baynu dayrkiisii bilaabi doonaa markaa iskaa wax u qabsadiina aynu soo celinno markaa ciigaalnaha ugu horreeyaan leeyahay waa yalan xaji magaalada gabiiley ee xarunta gobolka gabiiley